duqeyn habeenimadii xalay ahayd ka dhacday duuleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxaa lagu dilay sarkaal ka tirsan amniyadka Al-Shabaab iyo darawalkiisii xilli ay ka baxeen degmada Jilib kuna wajahnaayeen deegaano kale hoos degmadaasi sida ay sheegeen saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan. Saraakiisha dowladda ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay geerida sarkaalkaasi magaciisa lagu soo koobay Asad, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan qaybta amniyadka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha dowladda ayaa xusay in sarkaalkani ku dhintay duqeynta ka dhacday degmada Jilib, dhowaan loo magacaabay amiirka guud ee amniyadka Al-Shabaab. Warbixinta lagu xaqiijiyay dilka sarkaalkan ayaa sidoo oo kale lagu sheegay inuu ka soo dagaalamay qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Afghanistan iyo Iraq. Dhinaca kale, wax yar uun kadib markii ay dhacday duqeynta, waxaa xarun ku taala gudaha degmada Jilib oo shir ugu soo gabagabooyay saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay Shabaab oo ku saabsan duqeynta lagu dilay sarkaalka. Mana jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada saraakiisha dowladda ee dilka sarkaalkaasi ka tirsanaa amniyadka xarakada Al-Shabaab.